Beelaha Subeer Awal dul bahante iyo Fiqishini oo magaalada Laascaanood heshiis ku gaadhay ayaa waxay sheegeen inay u codeynayaan musharaxa xisbiga kulmiya Muuse Biixi Cabdi. Warkana waxay noo soo diray wariyahaana Cabdi Kariin Olol. Beelaha Subeer Awal dul bahante iyo Fiqishini oo Laascaanood ku gaadhay heshiis ay ku dhisayaan musharaxa xisbiga kulmiya Muuse Biixi Cabdi kulankaas oo ka dhacay hotel Casuur ee degmada Laascaanood. Waxaan halkaasi si weyn uga hadlay cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda labada dhinac, waxayna sheegeen inay ku heshiiyeen inay dhisaan musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Gunaaradkii waxaa halkaasi ka hadlay garaajama garaad Ismaaciil iyo Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan oo go'aamiye heshiiskaasi. Isku xidhka iyo wax wada qabsiga iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Aad daba dhigteen aatrahdi waa u soconlay, annaguna arrintaa waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, si mudgale baan usoo dhaweynaynaa, waanu idinka ajiibnay. Aad iyo aad baan codsigiinnii aad codsateen, waad leedihiin in laydinka aqbalo, waad leedihiin in laydinka aqbalo. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa, boqolkiiba boqol baan idinku soo dhaweynaa. Ama nin garbood ha ahaado, ama garaad ha ahaado, ama caaqil ha ahaado, aad naga doonaysaan waad naga helaysaan ku talagala. Waanuwa ka baxay baarakallahu fiikum wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum tacaala wabarakatu. Waxa guul ah oo sharafa oo nasiiba inaad maanta la noqonaysaan idinkoo guulaysan. Waxaan hubaa marka tolkay waxay idinla yimaadaan yaan leediga waay haddii ilaahay ka dhigo, ilaahayna ha idigu asturo meesha insha allah waad qabanaysaan. Waftiga ballaadhan ee suldaanku hogaaminayo ee Subeer Awal xalinay soo dhawaada codsi baad naga codsateen, waxbaad noola timaadeen, waxaan ku bishaareen horta codka waa idin siinana. Codsigaad noola timaadeen waa idin siinana, waxaan ku bishaareysataa waa idin soo dhaweynana, codkaad naga dalbateenna diyaar baanu idin lanaa insha allah. Suldaanku wuxuu yidhi cod baan idinka doonayna. Dul bahanta iyo Fiqishinina waxay yidhaahdeen codkii waanu idin siina, aniguna maadaama aan garaadkii gobolka ugu ahaa inkastoo garaada kale joogaan, de maanta magaraan saa ugu weynaa de hadalkaa qabiilku isku raacay de ka hor imaan maayo waa ku raacay. Waa idinku ducaynaynaa, waa idinku soo dhaweynaynaa, waa idinku garabgelaynaa. Halkaa jiif caaqilkii Cabdiqaadir Abiyan Koora ka hadlay waa caaqilkii ugu shisheeyey taleex, waa caaqilkii xuduudda soo xidhay weyn. Hadalkiisaanu qaadanayna wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayidina walnabiyina Maxamed sallallahu calayhi wasalam, ugu horrayn beelweynta dhulbahante garaadada iyo Fiqishini iyo beesha Fiqishini waxaanu idinka aqbalnay oo aanu guddoomaynaa duco weyna idinsoo gudbinaynaa. Mar haddaad codsiga iyagii naga aqbasheen walaalayaal, aanu maanta u ahayn ergada tabantaabada ah ee dhisitaanka musharaxa Muuse Biixi Cabdi, musharaxa madaxweynenimo xisbiga kulmiye. Mar haddaad nala qaadateen oo garaadadiinnii guddoon bay noo tahay walaalayaal, gacan bay noo tahay, garab bay noo tahay, sharaf bay noo tahay. Guddoon bay noo tahay walaalayaal, guddoon bay noo tahay insha allahu bidmillaahi kariim. Sidaasaynu walaal, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Siyaasadda ku wada dhisayna insha allahu bidmillaahi kariim. Cabdikariin Dholol, Somali News, magaalada Laascaanood.